qacdi iyo weerarkii ugu horreeyey iyo hinaasihii ugu horreeyey waxa uu ka yimid sidaan la socno ummadda islaamka ee geeska afrika degan. Markeedii hore waxaa jiray dagaalo qaab dhaqan iyo qaab midab ugu socday, laakiin markii ay ummadda islaamka ummadda soomaaliyeed markay diinta islaamka qaateen waxaa isbedelay aragtidii iyo hadafkii laga lahaa bulshooyinka soomaaliyeed, waxaa isbedelay cadowtinimadii iyo habdhaqankii, waxaa isbedelay jaantadii ama juguraafigii ay yaaleen dadkan. Sida qaalibka markaa nimankan loo yaqaano xabashida oo matalaya ama iska dhiga in ay iyagu mas-uul ka yihiin dadka saamiyiinta layaal. Marka koowaad waa inaan fahno saamiyiin iyo xaamiyiin ayaa horta isahayay. Saamiyiinta waxaa hormuud ka ahaa Tigre iyo Amhara oo weliba Tigre uu sii horreeyey. Xaamiyiintana waxaa mas-uul ka ahaa oo hormuud u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa dhacday taariikhdu markay ahayd 500 dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam kadib waxaa dhacday meesha maanta loo yaqaano gobolladan la ysku yidhaahdo dasimiin lama ama waqooyiga Ethiopia oo ay degan yihiin dadka Amhaarada iyo Tigrega iyo dad badan oo Kushiina sida dadka loo yaqaano Agogo kale iyo dadka noocaas halkaa degan iyo Bilanka iyo dadyo badan oo kale oo saaxa ku hoos jira. Dadkaasi waxay wadaagi jireen ganacsi, laakiin waxay ku kala duwanaayeen muuqaalka iyo aragtida diimeed. Waxaa dhacday markaa dagaalkii ugu horreeyey waxa uu ka bilowday inaase ka yimid dadkii xaamiyiinta oo gaar ahaan kooshiyiinta. Markii reer xaam markaynu nahay reer kooshin baynu ka siinahay. Kooshiyiintaasi oo ay markaasi ummadda Soomaaliyeed hogaaminaysay ayaa waxa ay u ruqaansadeen inay qayb ka noqdaan hormuudnimada geeska. Hormuudnimadaasi marka waa tisqaadka dagaalada ilaa maalinka maanta socda. Waxaa dhacday xilli lagu hilaadiyo markay waqti aadka hadda kasoo hadlay ayaa waxaa dhacday in ninkii la oran jiray Yakuna Amlak oo ahaa boqor ka mida boqoradii saamiyiinta oo markaa ummaddii islaamka oo Soomaaliyeed ummaddii yani sugida bursiga iyo deegaankiisa deganaa dadku maanta dadkan maanta dir iyo daarood la yiraahdo Yahwiye deegaan ahaan markaasi ama ummadda Soomaaliyeed waxa ay xad la lahaayeen dhulka maanta loo yaqaano Wollo, waxayna kasii sarreeyeen webiga Maansa la yiraahdo oo Gojam iyo Gondar iyo Baxartaar wuxuu ahaa madaxa ama xadkeenna ayuu ahaa. Laakiin dagaalka markuu qarxay waxaa bilowday wax la yiraahdo isriixin iyo sohdimo cusub ayaa bilowday. Waxaa dhacday markaa xabashidu waxay aad iyo aad mar walba u ogaayeen maadaama ay dad ahludiin ahaayeen diinta islaamka inay soo socoto kuna fidayso geeska ayna hormuud u yihiin dadka Soomaaliyeed ay hormuud yihiin way aad bay ula socdeen. Laakiin waxay mar walba ku dadaalayeen inay ka ilaaliyaan inay is-aruursadaan oo ay samaystaan nidaam ama boqortooyo la u dhiganta iyaga ayay mar walba ka ilaalinayeen. Waxay sidoo kale kala ilaalinayeen dadkii kooshiyiinta ahaa ee af iyo midab iyo dhaqan iyo deegaan iyo aagba wadaagayayna waa ay kala ilaalinayeen. Haddaba waxaa dhacday marka xabshadii dhulkaraadka deganeed ee kooshiyiinta kasii sarreysay meesha maanta loo yaqaano Aksum oo aan mar kale ka hadli doonno waxa ay Aksum tahay, ciddii Aksum ka talinaysay, inkastoo ay meelo badan ka heli kartaan, haddana innaga waxay naga quseeyo ummaddeena gada bursiga ummadda Soomaaliyeed waxaa ka quseeya Aksum iyo bilowgeedii. Aksum yaa markii ay boqoradii weyneed ee Caraweelo oo kale ay qabsatay ee 30 sano haysatay wixii ay u burburisay Caraweelo oo gobol Soomaaliyeed ahayd oo markaana haysatay diintii Tawreed haysatay, yacni taariikhdii halkaa ku dhigtay, iyo dadkii islaamka markaan soo fufayey yacni ayaa xabashadii waxay u arkayeen cadaawad cusub. Marka Aksum iyo markii laga soo wareegay iyo sidii Saylac loogu soo wareegay iyo dalroon iyo dooroonaantii Saylac iyo ganacsigii waxaasoo dhan qaybaheena dambe ayaan insha allahan kaga hadli doonaa. Waxaa dhacday marka xilliga lagu halaadinayay qarnigii 20-aad oo hanaqaadkii diinta islaamka ay aad iyo aad markaa usii xoogeysanaysay ayaa waxaa dhacday nin ka tirsan qowmiyadda loo yaqaano Agow oo marna waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay aasaasihii qowmiyadda Agow dadka maanta loo yaqaano oo qaarna ay falaasha diinta dadka falaashaha maanta la yidhaahdo oo diintii Tawreed ee haysta, qaarna diinta Masiixiyada haysta, qaarna diinta islaamka haysta ayaa waxaa lagu tilmaamaa mar
inay ahayd saldanadii kow dhinaca ka bilowday in ay diinta islaamka sare u qaado. Marna waxaa lagu tilmaamaa aasaasihii, marna maanta waa qowmiyad. Qowmiyaddaasi ayaa markaa waxa ay sameeyeen saldanad ay gundhig oga dhigeen halgan oo runtii ay ku midaysan yihiin dadyow islaamka. Saamiyiintii markaa aan hore u sheegay ee ka hinaasanayd inay dadka madaxa sare u qaadaan ninkii la odhan jiray Yakuna Amlaaq, oo asna taariikhda iska sheekayn doono, taariikhdu markeed 1270-kii ayuu duullaan ku soo qaaday, isagoo ku eedeynayo boqortooyadaas agow in ay wax ka qaban waayeen fidka ama isballaarinta bulshada islaamka ah. Halkaa markaa waxaa ka dhacay qacdii iyo weerarkii ugu horreeyey. Suldaankaasina ama agow ama qowmiyaddaasi ama qofkaasina sidaa ayaa xilka looga qaaday. Dagaalkaasi marka wuxuu bilaabay cadaawad iyo utun iyo oorkutaalada maanta ilaa hadda jirta waa halkii ay kasoo bilaabatay. Dagaalka marka uu bilowday, boqorka dadkaasi marka ay Zagwi la odhanayay oo deegaankaasi ku xoog badnaa, waxay ku dhacay qasaawosalal iyo dhibaato. Dhibaatadaasi markaa waxay keentay inay kasoo hayaamaan deegaankaasi sare ee maanta Gojam iyo Goldar iyo Baxardaar halka ay dhacaan, iyo Maqale iyo Aksam iyo Lalibeele inta u dhexaysa dadka ay degan intay kasoo hayaamaan ayaa waxay usoo dega rogteen deegaanka maanta halka ay ku taalla magaalada loo yaqaano Addis Ababa. Addis Ababa inta aan la abuurin, Addis Ababa waqti dhow ayaa la abuuray, laakiin ka hor waxaa jiray deegaan la yiraahdo Walaalaha. Walaalaha markaa waa halka markaa lagu yagleelay saldanadii caan baxday ee markii dambe dhulka qabsatay dadka qaarna ay u yaqaanaan reer Bani Maksuum ama saldanadii reer Maksuum, dadka qaar ay u yaqaanaan saldanadii Walaashma ama Walaalsame, qaarna ay ugu yeeraan runtii Ifaad. Saldanadaasi ayaa markaa waxay ka falcelisay yagleelideedii, maadaama dadkan ay soo baxeen oo ka yimaadeen dhulqoraadka Buuraleyda Abasiiniyiinta in walaalaha lagu mideeyo dadkii ka xaggaa ka yimid ee Soomaaliyeed, dadkii adal ka yimid ee Gedabuurse iyo intii ku taabneyd, dadkii halganka ama waxa loo yaqaano jihaataga u yimid ayaa halkaa lagu fariisiyey oo lagu walaaleeyey. Dabadeedna waxaa loo sameeyey saldanadan hadda aan sheegayo ee saddexdaa magac wadato ama Walaalsame oo dadka qaar u yaqaanaan Ifaad oo Xabashida Ifaad u taqaan, carabtuna ay u yaqaanaan reer Bani Maksuum. Waxaa marka lagu xiriiriyaa reer Bani Maksuum inay ahaayeen dad haliyeeya ah intii carabta ka timid, reer Bani Maksuumna waxaa ku abtirsada ama gala haliyeega weyn ee loo yaqaano ee islaamka ee la yiraahdo Khalid bin Walid ee aynu wada naqaano. Marka Soomaalidii iyo carabtii iyo dadkii deegaanka ee Soomaalidu islaamisay halkaasi horta waxay ka yagleeleen saldanadaasi. Saldanada markaa ninkii la yiraahdo Hunchford oo qoraa ah waxa uu leeyahay waayihii dambe saldanadan waxay noqotay mid dib u caabisa oo kor ugu fida dhulka Buuraleyda Abasiiniyiinta, walaalaha oo dhulka maanta loo yaqaano Shawa oo hadda Addis Ababa ay ku taal, meesha ay ku yaalaan Aadaame iyo meesha la yiraahdo Mutahare iyo Soodare iyo nawaaxigaasina intay hoos ugu soo fiday, galbeedna ay u kacday, koonfur hoosena dhulka dhowu Husboot Makine ay u kacday, xaggan hoose Barina ay usoo kacday dhinacaas iyo Hirne iyo Cabsabtafarre iyo ilaa iyo meesha loo yaqaano Xarar ayay usoo kacday ayuu leeyahay. Jagleelideedu markaa saldanadaasi siyaabo kala duwan baa looga hadlaa, laakiin taariikhyahanadu waxay isku raacsan yihiin ninka saldanadaasi abuuray, maadaama tii hore lagu fashilmay inuu ahaa nin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cali Cumar Duunyaxus, oo dadka ay qaar yaqaaneen Duunyaxus. Marka Cali wuxuu ahaa nin reer Awdal ah oo runtii taariikhdiisana aan si gooni ah uga warrami doono, laakiin caawa insha allah waan dul mari doonaa. Duunyaxus wuxuu ahaa sida ka muuqata nin maalkhabeen ah oo ninka abaanduulaha ama boqorka waxaa waaga hore looga maarmi jirin inuu yahay qof maalkhabeen ah oo ka maarmi karaya hantida ay bulshadu kale ay dheefsato. Ninkan marka nin aad hodan u ah, yaqaanana luuqadaha Carabiga iyo Soomaaliga iyo luuqadaha yacni lagaga hadla deegaankaas ayuu ahaa. Wuxuu ahaa markii reer saldanadii hore ee la burburiyey ee reer Agow nin wax badan kala socday aragtidooda iyo qaabka ay u noolaayeen. Meelaha qaar marmar waxaa lagu xusaa
inuu ahaa saldanadii hore nin u hayay kaadib u ah oo u hayay qoraallada iyo nidaamyada iyo siyaasadaha iyo gundhigooga. Ninka inta badan iyaga u hayay oo wax badan yani ka yaqaanay hormuudnimada ayuu ahaa baa la leeyahay. Mar kale haddana waxaa la leeyahay magaciisa Abaadir Outrein ayaa la oran jiray. Duunya Xusna waxay ahayd maadaama uu hanti badan haystay nin hantiila ah. Marka Duunya Xus mar waxaa la leeyahay waa awowgiisa saddexaad, marna waxaa qoraalladu ay sheegayaan inay ahaydna nestisi ama surnamekiisa ay ahayd. Intaa marka aan ka gudbo, ninkaasi markii arrintu halkaa marayso waxa uu sameeyey isaga iyo inankiisa ayaa waxay kala qaateen ciidamadii yani abaanduulayaal laba dhinac u kala kaco ayay noqdeen. Dabadeedna boqortooyada hadda aan ka hadlayay loo yaqaano Ifaad, dadka qaar u yaqaaneen, qaarna u yaqaanaan walaalsame, meelna looga yaqaano walaalsama, meelna looga yaqaanay reer Bani Maqsuun, intaasi ayay yagleeleen. Intaa markay dhacday, dagaallo cusub ayaa haddana bilowday, maadaama xabasyadu ay ka warheshay in gobolkii hoose ee Shawa la isku ballaariyey oo sagdano cusubna ay ka dhalatay. Waxaa bilowday in lasoo qaado dagaallo cusub. Dagaalladaasi intaan lasoo qaadin waxaa dhacday Duunya Xus waxa uu isugu yeeray dadyoogii markaasi saldanadii ay ka burburtay iyo dadyoogii hoose ee ilaa iyo Saylac dhulka waagaasi waxaa la oran jiray gobol oo haddaad maqasheen Soomaali Galbeed waaga dhulka waxaa loo yaqaanay gobol. Waxaa jiray gobol iyo Haweey Degeen iyo Dir Degeen iyo Ooge Degeen. Soomaalidu saasay u kala taallay. Marka guban, marka xeebaha laga soo bilaabo ilaa buuraha sare laga soo fuulayo ilaa dhulka dhasheegyada ee biyaha ay fadhiyaan ee gudaha Itoobiya ah, dadku sidaasay Dir Degeen iyo Haweey Degeen iyo Ooge Degeen u wada ahaayeen oy u wada duulayeen, dagaalkana u wada gelayeen, difaacna u wada gelayeen, iyagoo haddana qabaailo sii kala ah. Dadyoogaasi marka oo loo yeeray iyagana waxaa qayb ka ahaa dadkii la oran jiray Moora. Moora haddaad maqasheen iyadana maanta waxay dhacdaa bartamaha dhulkan Amaarada. Moora waxaa ka soo jeeda waa magac martabeedka marka aan baaraya ama aan inta badan aan cilmi baarista samaynayay. Waxaa jira beelo Soomaaliyeed, beelaheena kala ah Moorhante iyo Moorsante iyo Moocase oo majerteen iyo Dishishle iyo nimankeli yaado Warsangeli. Magacdaasi asliyan halkay ka soo jeedaan waa halkaas anigu markii aan baaris badan sameeyey. Waxaa kaloo jira Maris reer la yihahdo oo gada Buursi ah oo iyagana reerahaasi ay wax badan wadaagaan oon qaybaha dambe kaga hadli doono. Hoobad meesha la yihahdo Hoobad waa meesha uu ku dhashay Imaamka Axmed Guray Duulaan Badane garaad garaad maxaa la yihahdaa Imaam Axmed Guray garaad Ibraahim garaad Geesaale oo meesha uu ku dhashay. Hoobad markaasi dad gooni ah oo tababar gooni haystana waa ay deganayeen. Jidaaya meel yaa jirto oo marna waa dad marna waa deegaan, iyagana mar kale aan ka hadli doonaa. Dadyoogaasi waxaa loo soo xushay gebi waxay hoos imanayeen ree Awdal bay hoos imanayeen deegaanadaasi. Sababta uu markaa Duunya Xus dadyooga halka uga soo xushay waxay ahayd inuu ku ogaa dad dagaalyahana ah oo runtii baddana aad u ilaalin jiray. Dadyoogaasi oo gaaraya ilaa 100,000 oo ciidan ayuu dib u soo agaasimay. Dabadeedna boqorkii markaa labaad ee saamiyiinta Duulaan ku soo qaado ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Gadaguursi waxaa la oran jiray Yagbasiyoon. Dhowr Yagbasiyoon baa jira, laakiin Yagbasiyoonka ay sida saxan saxda ah loo xusay waa Yagbasiyoonkani taariikhdiisuna ay ku suntan tahay 1285-kii taariikhda miilaadiga. Yagbasiyoon dagaal ba'an ayuu markaasi soo qaaday. Dagaalkaasi kuma dheeraanayo siduu ahaa, laakiin waan dulmari doonaa. Aad baad yani runtii khasaare badan iyo dhibaato badan ayaa halkaa ka dhacay, maadaama ay iyagu xabashidu ay haysteen saddex arrimood oo innaga aynan haysan. Kow, waxay haysteen taageero caalami ah oo diimeed oo kaniisadaha adduunka ayaa caawinayay, oo waxay ku caawinayeen agab, waxaa lagu caawin jiray farto, waxaa lagu caawin jiray dhaqaale, waxaa laga caawin jiray qoraallada iyo dhambaallada ee caalamka ay runtii u dirsanayaan. Halka innagu wax walba oo aan adeegsanayna ay ahaayeen wax wadani ah, fardaha goob yarta laylaado aan isticmaalno, fardaha degalkeenna ku nool ayay ahaayeen, agabka innagaasi mase jirnay. Walow waa markii dambe aynu baranay sida loo sameysto kooraha iyo xakamaha iyo duruucda waxaa la yihahdaa
waxyaabaha loo isticmaali jiray silsiladaha madaxa iyo jirka la gashada ee seefaha iyo warbaha lasaga dhigo, wal waa marka dambe baranay nooca daa'uudiga la yidhaahdo, iyagoo intaa wayna dheeraayeen. Laakiin khalimeysi ama waxa loo yaqaana boojin ayaa lagaga soo qaadi jiray dagaalkaasi. Marka umadda islaamka ahayd ee soomaaliyeed ee geeska deganeed waxay ka heleen khanimo aad u badan ama boojin badan, waxay soo boojiyeen dad iyo dunyo iyo agab ayay soo boojiyeen. Marka halkaa arrinu marayso, xabashidu waxay yaqiinsadeen isbeddel inuu ku dhacay istaraatiijiyadii iyaga ay dhigteen. Iyagu xabashidu waxa ay marka horeba ay ku andacoonayaan haddaad aragto qoraalladooda ama dhabaalladooda guunka ah geeska Afrika, qofaan saamiyiinta ku abtirsan ama carab ku abtirsan inuusan ka noqon karin hogaamiye ayay aaminsanayeen. Labo, waxaa kaloo ku qoran dhambaalladooda geeska Afrika dadka madow inay iyaga u yihiin yani sayid, yani iyagu waa sayidkii, inta kalena waa dadkii ay addoonsanayeen ayay aaminsan yihiin. Juqraafiga marka ay dhigteen ama istaraatiijiyada siyaasadeed iyo dagaal, isbeddel baa ku dhacay dagaalka markuu dhacay, waa boqorkii labaad waxa isbeddelkaasi uu ku dhacayo. Dagaalkaasi marka waxa kale uu keenay jihayn ummadda Islaamka ee geeska iyo dadyoogii kale aanu muslimka ahayn in ay ku soo dhiiradaan islaamnimada. Laba arrimood darta: kow, innagu ka Soomaali ahaan markii hore nimankaasi masiixiyiintu dagaaladeenna waxay u badnaayeen saan hore u sheegnay dal riixasho, laakiin haddan dagaalka waxaa ku soo biiray diin. Diinta marka Islaamka markii ay timid innaga ka Soomaali ahaan way ina quweysay, way ina midaysay, sare inoo qaaday, waxa uu kaloo ina siisay in aynu noqono dad calanka u sida, yacni mar kale geeska Afrika calanka uga qabsada. Iyagana marka waxaa ku dhacay nimankii xabashida ee diinta masiixiga haystay, isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Isbeddelkaasi marka innaga aan hormuudka ka ahayn waa kan curiyey ama hal abuuray in meeshani ay noqoto meel colaadeeda aysan damin. Tan iyo maalinka maanta ah, colaadda meel kasta oo adduunka ka mid maanta, meesha colaadda ugu badan ee laga karkariyo ama dabka ama ololka ugu badan uu ka jiro waa degal Soomaal, iyo inta aynu maanta ka nimid ee gudaha Itoobiya ku jirta weeyaan inta dagaalada ka socdaan. Dagaaladaasina marka waxay salka ku hayaan badal, riyaasho iyo diin baa laisku hayaa. Halka markay arrinu marayso, inoo soo koobayo, waxa dhacday xabashidii waxay istuseen in arrintani aysan sidan wax ku sii socon karin, wax laga bedelo. Soomaalidiina waxaa la sameeyey, waxaa jira nin la oran jiray Sheekh Maxamed Cali Cabdalla oo reer Awdalo, gaar ahaan reer Sayla ah oo ka Siina ah, ama casr reerka la yidhaahdo Abrayn, reerka yidhaahdo imaamku ka dhashay halkaasi, in isaguna dhambaal loo diray oo uu ka keenay ciidamadii hore, ma aha ciidamo 4 jibaar ka sii badan oo uu keenay. Dagaalkala marka haddana laisku qaaday. Dagaalkaasi marka waa dagaalkii Yagbasiyoon lagaga guuleystay, waana libintii ugu horreysay iyo calamadii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed ay hogaaminayeen ee dhulka buuraleyda Abasiiniya laga taagay. Halka markay xaajo marayso, xabashidii iyo waxaa jira wax loo yaqaana batriiqyo. Batriiqu waxa weeyaan waa diin fidiye, waa ninka annaga aan u naqaano muftiga oo kale. Batriiqyadooda marka waxayna ahaayeen muftiyo, mufti u qiildaya yacni diimahooga iyo sida ay wax u galayaan iyo laynta iyo boojinta iyo barakicintay u qiilday jireen. Waxaa kaloo batriiqyadu ahaayeen dagaaladana way la socon jireen oo waxay wadan jireen mucatabka, oo waxay wateen dhar gooni ah iyo fardo gooni loo shaaximay, dabadeedna waxay dhiirigeliyaan haddana u ahaayeen ciidamadooda. Batriiqyadaasi marka way shireen, Yagbasiyoon waxaa la arkay in uu dhabarka ka jabiyey ama uu u adkaysan kari waayey awoodahan isa soo taraya ee geeska Afrika kasoo fufaya. Taariikhda mar waxay sheegtaa in la dilay oo la daldalay, marna waxay sheegtaa taariikhda inuu gaajo iyo harraad inta lagu dilay meel lagu soo xiray ugu dhintay. Waxaa marka loo dhiibay Camdisiyoon nin la yiraahdo. Camdisiyoonkan waa kii koowaad, dhowr Camdisiyoon ayaan ka sheekeyn doonaa. Taariikhdu marka 1314 Camdisiyoon baa loo dhiibay inuu xukunka la wareego. Camdisiyoon markiiba wuxuu sameeyey sida caadada ahayd, wuxuu dirsaday dhambaallo oo u dirsaday xoogagii gaalada ama masiixiyiinta ee caalamka ku noolaa si ay uga soo gurmadaan arrintan soo socoto. Camdisiyoon marka waa ninka koowaad ee ay dhambaalladan dambe ee Miniliq koowaad iyo Miniliq labaad, Detroit iyo
ay la salaasiyo dambaaladan aragteen ee boqortooyooyinka ingiriiska iyo meel walba adduunka loo dirsanayay waa ninka ay ka soo dheegteen sida loola xiriiro kaniisadaha oo looga dhaadhiciyo soomaalida iyo islaamkuba inay yihiin cadow ku yihiin awoodahan masiixiga ee geeska degan. Yani waxa aad maqasheen ee ah waxaynu nahay masiixiyo ku dhex jiro dooni, waxaynu nahay ku dhex jirta badweyn ay afar jigees ka jiraan islaam iyo cawaan. Cawaanka markaa iyaga waxay u yaqaaneen dadka aan weli diinta aysan gaarin oo ay ka mid ahayn Gala oo maanta Oromo, dadka Oromada maanta u badan yihiin, iyo dad jooga koonfurta degan sida Dabuux, Isboojka, ilaa Omotiga, meelahaas oo dhan dadyo badan oo waxaa jiro innaga ka Soomaaliyeen aan Soomaali oon diinta kusoo darnay. Cawaanka kuwaas iyay ka wadeen diinta islaamka, dadkaasna waxay ka wadeen Soomaalida. Marka ninkani waa ninkii bilaabo marka inuu dhambaalada diro, dhambaaladaasi runtii wax badan ayaa looga soo jawaabay. Waxaa dhacday marka dagaal waxaa jira aan inta badan laga sheekeyn oo uu ninkaa qaaday. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal aad u ballaaran dhinaca bariga ee Soomaaliya, buuraha Caluur ee la yiraahdo loo yaqaan Calmadow, ilaa iyo wuxuu gaaray Caluula iyo Garbacdo oo Cape Girardeau, yani bariga maanta meesha Puntland ay tahay, ayuu gaaray yani duulaankaasi. Waxaa jiro kutub ku qoran afka giiska, afkan xabashida ama Amhaariga, afka giiska ku qoran oo ka hadlaya dhambaaladoodii iyo weeraradoodii iyo qaabkii u sameeyeen oo dhowaan afar sano ka hor aanu helnay, oo laga soo qoday meesha loo yaqaano magaceedii waan ilowsanaa, laakiin gobolka bari ku taal, ayaa laga helay oo xilligii Camti Sion uu duulaanka uu qaaday halkaasi, yani ama dee CFC kala kulmeen ama halkaasi waa halkaasa laga soo saaray. Ala kulli xaal, dagaalkaasi marka runtii wuxuu noqday mid aad u wiiqay ama u naafeeyey ciidamadii dowladdii Soomaaliyeed marka geeska ka dagaalamaysay Adal Empire. Intaynu markaasi weli ayna biqlin weeyaan, waxaan dul taaganahay waa Ifad, weli Adal Empire arrinteedii weli lama gelin. Dagaaladaasi marka waxaa markay halkaa marayaan soo galay saddex reer oo maanta magac ahaan iyo martabad ahaan aan muuqan, laakiin cilmi baaris anigaan sameeyey waxay ku jiraan qabaa'ilada Soomaalida. Saddexdaas reer waxaa la kaliyaadaa Warjeex iyo Wargur iyo Gabal. Saddexdaas reer waa bariga dhulka maanta loo yaqaano Eritrea, halkay maanta dhacdo, ilaa iyo dhulkan Wollo oo hadda maanta qoramada haysato, ee dadka wajiga la yiraahdo, iyo dhulka ay degan yihiin, ilaa iyo hoosta Addis Ababa dusheeda ayay saddexaas reer yaalleen. Laakiin waa reeraha markaa dhinaca kore kasoo galay dagaalka. Xaggan kale, gobollada hoose ee Soomaaliyeed ee iminka dhulkan Kafar iyo Dooy iyo Waasow iyo dhulka hoose maanta waama loo yaqaanayana, ciidama iyagana ka yimid. Ciidamadaasi marka saddexda dhinac ka yimid waxay keeneen amay sababeen in ninkii odaga ahaa dib loo soo celiyo, isaga iyo ciidamadiisiba dib loo soo jebiyo. Halkan markaa waxaa jira ifafaale iyo qaabka ay markaa isu wadaagayaan wixii ku dhacay Ifaad iyo burburkeedii waxa sababay, iyo soo ifbixii Adal Empire iyo wixii iyadana keenay in ay soo baxdo, iyo abaanduulayaasheedii iyo abaanwarrayaasheedii iyo xeerbeegtideedii iyo dadkii buuniyaashii iyo baxdoogii iyo dadkaasoo dhan siday usoo baxeen ayaa haddana halkan kasii bilaabi doonta. Marka halkaasi waxaan jeclaan lahaa waa aasaaska fahanka barnaamijkeena siduu u socon doono iyo qaabka aan u wadi doono, iyo inaan ogaano dagaaladan aan dhammaadka lahayn iyo isfahan la-aantani maxaa seesk u ah, maxaa sal u ah, xaggee ku socdaan, maxay ka yimaadeen. Marka intaasi ayaan jeclaan lahaa caawa inaan ku soo koobo oo aan halkaa kasii wadno qeybeenan dambe. Marka Ifaad siday u wiiqantay saldanadihii hoos imanayay ee kala ahaa Baali iyo Hadiya iyo Sharqa iyo Arabini, inaan iyaguna min mid isu dul taagno oo qabaa'ilada hogaaminayay iyo meelahay ka jireen baaxadooda, ciidamadooda intay tiro leekayaan, intay fardoolay ahayd, intay gaadayaal ahaa, intay warmoolay ahayd, intay sirdoon ahayd, intay booliis ahayd, iyaguna insha allah aan ka warramin doono. Marka halkaasi ayaan jeclaan lahaa inaan caawa ku joojiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Suxufi Faisal.
maanta waxaa martay inoo ah suxufi Faysal Cabdullaahi Abrone, ahna gudoomiyaha Machadka Taariikhda iyo Dhaqanka Caro Edeg. Kolley aad iyo aad u mahadsantahay dhegaystayaal. Faysal wax yar buu nala joogayaa, su'aalaha labadaba isugu raacinna hadduu Ilaahay dhaahdo. Horta caawa kolley wax komani jiri maayo, naga raali ahaada, wax komani caawa ma jiro. Su'aashana waxaan rajaynaynaa labadaba isugu raacinna wayna kusoo koobana daqiiqad wax ka yar. Suxufigu caawa dhan buu nala joogay, waxoogaa dhinaca teknolojiyada cilad yar ku timid. Waana iska barrabadan. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Okay, laba ninba gacanta u taagan tahay, labadiina niga horeynana, please commentiga naga dhaafa su'aalahana soo kooba. Aad baad mahadsantihiin. بسم الله. ku soo Cabdiraxmaan. إن سؤال شيء أنا سؤال ما بيتيني يا هل سؤال كريه إن ميل أن آد فلادين شريب أفقا كدفتي عاصمة ده إن لودين شريب ولا على آد بنو فلادين شريب ميش أي تاين عن الله مستعانا يوغادو إن سيدان أنو كبرتي تاريخ ده عاصمة ده ولا على واحد هيد عاصمة دي حرة إن أدو نصب فاكتاي إن وحاوي يواتي بورتو يدي إفاد أما ولا اسما أما ولا سماه مو بحنا إنتو ما عوار ويدي عاسمة دودي سيدوك الواحد فاكتاي هو قاميو بيونوها علي وعلي نور حيرا أظلها سيدوك هلا بان كامر كينو كأيغي نها الدينا وحاد تيدا خير الله مستعانا مدلوك دير كاميرا أو كونفرتان تبوين كي يكين يدكن أو ولا اسما مدلوك لأهضو وهيرين قد بقول لك شيء ما قد دي يعني رأي مك أسلك دي مك ترين نسي متاع حر درة طبعا حر أنت عن حر اللام بيتات كان تاريخيا نذم يقعنا حر لا يفضل نوع حر الشيء قال قرن يصدح حسابنا إنك إسكك عشان أم تصيون ون مك يلا دعالمية مك هو حر ربع سؤال شيء واحد هاي إن إنك ويديو ما أوران كرنا قف كي تاريخها نوري أما سيدن نوري أم با تاريخ الكلام قيبيه حرلا هي إفط هي ضد كوجوا إسكو حال ضد بيهاين إسكو حال عد بيهاين ما دام ورسمين من ذي اللبنو والكروب إن إفط نيم خلاص صفر ساعة ما دور علينا هاي حرلا أنا وش بيجي يو ضد كاس من نقاط كران ضد إسكو ميدا إذا شيء قف كوري مو لبس كلوري وما صنطه فيصل القصة ما دام سؤال شو أي يرد له بيرك صح؟ إكسر ولكن ما قيس ما قلنا وما تسيه هاي أرتا walaalaha waa run way jirtaa walaalo kale oo deegaankaasi hoose ee Dirandhowe iyo Nawaaxigeeda ka jirta laakiin taariikhyahanadu markay wax qorayaan waxaa jira siyaabo ay wax u qoraan oo ay koob ka tahay iyaga aragtidooda iyo sida ay jecel yihiin inay dadka wax ugu gudbiyaan taariikhyahan walba oo wax qoray oo aan innaga ahayn ma oran karno waxa uu qoray waa sax haddii aanan daliil badan loo hayn marka walaalahan way noqon karaysaa labada walaalo inay isku mid yihiin waa suurtagal laakiin waxaa jiro magac dheegitaan iminka walaalaha waxaa u dhow magaalada yada caluula caluula barina way ku taalaa waxaa jiro karin oo intaasoo karimood laba sanaa ku yaala mid awdal ku taala mid eritrea ku taala marka magacdu ama deegaanada magacdooda waa la kala dheegtaa maadaama ay dadku ay qiimeyn jireen magacdaasi waa suurtagal way noqon kartaa waa in dib baaris lagu sameeyo taasi waa deegaanka walaalaha xarla markaan u nimaano xarla iyo xilligaasi waa isku xilli bay ahaayeen xarlo siyaabo kala duwan ayuu taariikhyahanada oga hadlaan walaba iminkaad arkaysaba qaar ka basaarayaba soomaalinimadii oo xarlo ka dhigaya dad gooni ahoo oo de carab ama meelo kale ka yimid marka waxyaabaha taariikh bedelka ama loogu sameynayo taariikh barxidda ayay qayb ka tahay xarlo marka laga hadlayana qabiil ama koox keliya ma ahayn xarlo waxaa ku buhobay reero badan ayaa ku jira reeraha xarlada ku jira maanta marka laga hadlayo inta aniga aan laba reer ayuunbaan maanta arkay intii aan baarayay reeraha ku jira xarlo waxaa ka mid ah reer kelyaado sambura ama sambur ayaa ku jiri jiray sambur maanta saddex qaybood baa loo kala qaybiyaa sambur waa qayb waxay ka tirsan yihiin beesha lyaada karanle ayay ka tirsan yihiin qaybna maanta waxay qayb ka yihiin bahwadaagta reeraha habar jecla la yihaahdo oo sambur sheekh saxaaba maanta loogu yeeraa qaybta ugu badanna waxay degan yihiin bariga gobolkan kenya ee loo yaqaano dhulkan loo yaqaano mooyaale marka waxaan ka wadaa siyolow wixii ka hooseeyo oo samburu waa loogu dhawaaqaa waa nimanka ay reer diin laha ay dan wadaagta yihiin saddexdaasi noocba waa loo kala saaraa
sida ay u kala baxeenna marka la ayaynu ka hadli doonaa. Bal sare reer Liyadaa jira oo qayb ka ahaa Gaashaanbuurtan xalla. Bal sare waad saad arkaysid waa eray bixin Soomaali ah oo la mid ah sida Bartira oo kale. Bal sare ciidankii meesha galay ee kala gooyey ciidamadii noocaas waagii hore waxaad xasuusataan eray bixinta ama magac martabeedka qabiilku ma ahayn mid sida maanta laysaga bixiyo. Wuxuu ku bixi jiray dirirta, waqtiga, cimilada, yani hadbad sida inanka marka uu dhasho magac martabeed lagu bixin jiray. Hadduu roob da-ayo rayaale roble, hadduu cirka fad leeyahay rayaale, hadii reerku guurayo geedi, saasoo kale lagu bixin jiray. Marka Barsale isaguna wuxuu qayb ka ahaa reerkaasi Xarla. Waxaa kale oo ku jira reerka Liyaada Gasar ayaa ku jira. Gasar waa gasar kuunle, waa gasar kulanle. Gasar waxaa maanta ka mid ah reerka loo yaqaano reer Shabeelle ee degan dhulkan Qalafe iyo dhulka degan Guday. Oo Gasar iyaguna waxay ahaa niman aada u xoog badan oo dagaalada marka laga sheekeynayo dagaalada aada uga qayb qaadan jiray. Waxaa kaloo ku jira reer Yaaqle. Yaaqle qayb iminka waxay degan yihiin koonfurta hoose ee Soomaaliya, qaybna waxay ku jiraan qowmiyadda Canfar. Marka Xarla lafteeda ayaa ahayd aanan ahayn sida reer gooni ah oo ay ahaayeen isbahaysi ballaaran oo ku midoobay ama lagu mideeyey nidaam sida sultanadii Ajuuraan oo kale, sida ay dadku u mideyn jirto oo kale. Intaa markaan ka yimaado su-aashaadii kale waxay ahayd walaalsame ayaa igu tiri oo qaybna Gadabursiga ka mid ah. Waa sax, way jiraan walaalsame Gadabursi oo koonfurta degan. Waxaa kaloo jira walaalsame qayb ka ah beesha loo yaqaana Gare, gaar ahaan Daraawaha laf ka simid oo walaalsame leeda iyadan jirta. Walaalsame marka aad dib u eegtana magacaasi saxda ah ee Ifaad ama walaalsame ama Welesmac waa dadkii iska lahaa, laakiin waxaa yimid aragti carabaysan oo dadka la rabay in looga saaro inay ahaayeen dadkan dad carabta ka yimid. Waxa waxaan oo dhan sameeyey saasal ayaa socoto, walow ay dad badan naga mid ah aragtiyaas ay xambaarteen ama ay qaateen oo ay xataa yidhaahdeen bal nasabkeenu waa carab. Marka intaasan kusoo koobay, waad maadsantahay.